Nebi Huud calayhi salaam waa mid ka mid ah nebiyada Alle u soo diray ummadiisa. Nebi Huud wuxuu ka dhashay qabiil la yiraahdo Caad oo loo soo diray si uu u gaarsiiyo fariinta Alle. Reer Caad waxay ahaayeen dadka ugu dhaadheer uguna xoogga weynaa xilligoodii, waxayna ku faani jireen xooggooda. Hase ahaatee, waxay ahaayeen gaalo oo waxay caabudi jireen sanamyada, wayna difaaci jireen una dagaalami jireen sanamyadooda dartood. Nebigoodiina way beeniyeen, wayna ku jeesjeesi jireen. Qisada Nebi Huud calayhi salaam waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Axqaaf ama dhulka maanta loo yaqaano dhulka Jasiiradda Carabta oo u dhaxeeya Cumaan iyo Xadramawt. Reer Caad waxay ahaayeen dad caan ku ah dhisidda daaro iyo teendhooyin dhaadheer si ay dadka kale ugu muujiyaan awooddooda iyo quwadda ay dheer yihiin. Waqtigooda ugu badanna waxay ku bixin jireen cunto cunidda, ciyaaraha iyo dhisidda guryaha. Buuraha dushooda ayay ka dhisan jireen goobo lagu ciyaaro oo meel fog laga arki karo. Waxay dhisi jireen guryo dhaadheer oo muuq sare leh, qofba qofka kale wuxuu ugu faani jiray dhismaha gurigiisa. Hantidooda dhammaanteedna waxay ku bixin jireen dhismaha guryaha. Taariikhyahanada ayaa weriya in ay dhulka bannaan u dhisi jireen si qofku haybad u helo. Guryaha ay lahaayeen waxay ka tiro badnaayeen baahidooda, waxayna ahaayeen kuwo faaruq ah oo faan, kibir iyo awood muujin loo dhiso. Xilliyada abaarta waxay ku duuli jireen deegaanada ku dhowdhow, waxayna si fudud cagta u marin jireen meesha ay ku duulaan. Waxaa lagu sifeyn jiray inay lahaayeen xanaaqa maroodiga oo marka uu caroodo baabi'iyo wax kasta oo awoodiisa ka hooseeya. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey dhulka ay degi jireen reer Caad. Xoolahoodu waxay daaqi jireen waadiga, dhulkooduna waxa uu ahaa dhul aad u qurux badan oo cagaar ah, waxaana ku yaalay beero soo jiidasho badan. Nimcooyin badan oo dadka u dhow deegaankooda aysan haysanna way haysteen. Reer Caad waxay ahaayeen qoom Carab ah, deegaankooduna waxa uu ahaa dhul u dhow meel xeeb ah oo la yiraahdo Shaxti oo ka tirsan deegaanka Axqaaf oo u dhaxaysa gobolka Xadramawt ee dalka Yemen iyo Cumaan. Waxa uu ahaa deegaan barwaaqo ah oo ku dhex yaala meel saxaro ah. Dadka deegaankooda ka durugsanna aysan haysan nimcadaasi oo kale. Waxay noqdeen kadib halaagii qoomkii Nebi Nuux dadkii ugu horreeyay ee shirki la yimaada. Nimcadii Alle ku galladayna way ku kufriyeen, waxayna samaysteen sanamyo ay caabudaan. Waxa caado u ahayd isla weynida iyo baabiinta dadka ku deegaanka ah ee ka tamarta yar. Dhagxaanta kuwa ugu adag ayay ka qori jireen asnaamta ay caabudaan, isla dhagxaantaasi ayayna duco weydiisan jireen. Waxay ahaayeen kuwo ku fogaaday shirkiga, umana muuqan nimcooyinka dhulkooda buuxdhaafiyey ee Alle subxaanahu wa tacaala siiyey, kumana mahadnaqin oo Alle qeyrkii ayay shirki uga dhigeen. Alle ayaa u soo diray nin walaalkood ah oo ahaa Nebi Huud calayhi salaam. Waxa uu soo xambaaray fariintii Alle ee ahayd in uu qoomkiisa uga digo shirkiga, nimcooyinka Allena uu xasuusiyo, sidoo kalena uu tilmaamo inay ka tagaan sanamyada gacmahooda ku samaysteen, kana fogaadaan kibirka iyo dulmiga ay aadanaha kale kula dhaqmayaan, iyaga oo ku faanaya awoodda jir ahaaneed oo ay aamineen inaysan jirin cid ka awood badani, sidoo kalena ay ka fogaadaan ku kibirka nimcooyinka dhulkooda yaala. Nebi Huud nasab ahaan waxa uu ka soo jeedaa duriyadii Nebi Nuux calayhi salaam. Abtirsigiisuna waxa uu noqonayaa Huud ibnu Shaalax ibnu Arfakhshanda ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Culimada qaar sida Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jariir ayaa iyaguna ka dhiga abtirsiga Nebi Nuux inuu ahaa Huud ibnu Cabdillaahi ibnu Rabaax ibnu Caad ibnu Cusa ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ka dhashay reer Caad oo ahaa Carab oo Nebi Huudna waxa uu ka mid yahay afarta nebi ee asalkoodu Carabta ka soo jeedo, kuwaas oo kale ah Huud, Saalax, Shucayb iyo Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qoomkii reer Caad waxay ahaayeen kuwii ku xigay reer Nuux ee loo diro rasuul. Inta badan qur-aanka marka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka waramo qisadii Nebi Nuux, waxa uu ku xijiyaa qisada reer Caad ee loo diray Nebi Huud, maadaama ay ahaayeen dadkii ku xigay ee rasuul loo diro, iyo kuwii ku xigay ee shirki iyo caasinimo ay ku caasiyeen Alle subxaanahu wa tacaala dartood loo halaagay. Waxay lahaayeen sanamyadii la kala oran jiray Sad, Samuud iyo Hir, waxayna ugu goodiyeen Nebi Huud in ay dili doonaan haddii uu mar kale uu ilaahyadooda ku tilmaamo sanamyo aan waxba gelin. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala faray Huud in uu qoomkiisa fariinta gaarsiiyo sida rasuulkii ka horreeyay ee Nuux, waxaa markiiba ka soo horjeestay odayadii reeraha iyo dadkii kuwa kale ku boorin jiray caabudida asnaamta. Nebi Huud calayhi salaam waxa uu xasuusiyey nimcooyinka uu Alle ku manaystay ee u sahlay inay dhistaan qasriyo iyo guryo aysan baahi u qabin, iyaga oo aad moodid in ay adduunyadan ku waarayaan. Waxa uu xasuusiyey qisadii Nebi Nuux iyo sidii loo halaagay qoomkaasi. Asnaamta ay gacmahooda ku samaysteenna ay dhib iyo dheef mid toona u hayn, shirkiga iyo gaalnimadana ay kaga tagaan Allihii abuuray kana saraysiiyey dadka kale. Waxay ugu jawaabeen, Huudow waxaa tahay beenaale, waanad jiran tahay, waxaana ku asiibtay cadhadii ilaahyadeena oo ay ula jeedeen asnaamyadoodii. Nebi Huud waxa uu ku yidhi, ma
jirani cadhana ima aysan asiibin ee waan idiin nasteexaynayaa ee i rumeeya oo qaata diintaan idinla imid ee ka timid allaha abuuray samada iyo cirka iyo inta ku dhex nool idinkana idin siiyey nimcadan. Mar kasta oo uu dacwad ugu tagana hal jawaab ayay siin jireen, taasi oo ahayd kuma rumaynayno kamana tegina sanamyadeenna. Nebi Huud tallaabo kasta oo uu qaaday iyo si kasta oo wax ugu sheego reerkiisa waa ay ka diideen. Isla weynidooda ayaa mar kasta tusaaleynaysa inaysan fariinta uu wada qaadanayn. Dad yar ayaana rumeeyey dhambaalkii Nebi Huud calayhi salaam. Mar walba uu cadhada alle ee ka dhalan karta shirkiga uga digana waxay si kibir iyo isla weyni ku jirto ugu dhihi jireen, noo keen cadaabka aad ku goodinayso, cid naga xoog badan oo na burburin kartaa ma jirto. Isaguna waxa ugu jawaabi jiray, alla waa awood badane ee cadhadiisa ha dalbanina, balse waxa ay ku adkaysteen haddii uu ciqaab hayo in uu la imaado. Nebi Huud markii uu ka quustay qoomkiisii waxa uu alle weydiistay in uu alle u gargaaro isaga iyo inta rumaysay. Allana waxa uu ku yidhi dhowaan ayay ka shalaayi doonaan. Muddo kadib waxaa ku dhacday cadhadii alle, waxaana dhulkoodii haleeshay abaar kulul oo roob la'aana oo socotay muddo 3 sannadood ah. Waxaa guray webiyadii, cuntadiina waa ay ka yaraatay, gaajada iyo baahidana waa ay ku badatay. Kadib markii ay u adkaysan waayeen ayaa waxa ay baryeen sanamyadoodii iyagoo weydiisanaya roob iyo biyo, balse waxba uma aysan qaban karayn dhagax ay iyagu gacantooda ku samaysteen. Intaas kadib waxaa dushooda hareereeyay daruuro madow oo u eg kuwa roobka sida. Waxay u malaynayeen in sanamyadoodii ay ducadii ka aqbaleen oo roob u di'i doono, balse daruurahani waxay ahaayeen kuwo masiibo iyo halaag u sida. Waxaa yimid roob sita dhagaxaan iyo dabaylo, qof waliba gurigiisii ayuu ku cararay. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaab uga dhigay inuu u soo diro dabayl awood wata si loo tuso in awoodoodu aysan ahayn mid meel fog jirta maanta oo kalena aysan badbaadin karin. Waxaa haleelay dabaylo iyo duufaan aan cidnaba reebayn, taas oo madaxa qofka iyo inta kale ee jirkiisa kala reebaysa, guryahana ku duminaysay. Sidaas ayaana lagu halaagay qoomkii kibray ee reer Caad. Ilaahayna waxa uu badbaadiyey Nebi Huud iyo intii rumaysay. Gaaladiina cadhadii alle ee ay dalbadeen ayaa la tusay oo lagu halaagay.